ciidamada booliska ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa shaaca ka qaaday inay xabsiga u taxaabeen xildhibaan dhakool oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Soomaaliland, kaasi oo ay sheegeen inuu ku kacay falal qarannimada Soomaaliland lidi ku ah, waxaana arrintaasi shaaciyey taliye ku-xigeenka ciidamada booliska ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: ciidanka booliska Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay xalay oo ay taariikhdu ahayd 9-kii bishii sanad 2019 tobankii habeenimo xileen xildhibaan Maxamed Axmed Dakool, kaasoo ku kacay falalid ku ah qarannimada Soomaaliland, kana hor yimid jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaanu qabashadiisa loo cuskaday qodobka qodobada dastuuriga ee kala ah 49-479, isagoo ku kacay falal kala qaybin bulshada reer Soomaaliland iyo kicinba ah, isagoo ka hor yimid mabaadiidii qaran ee ummadda reer Soomaaliland, iyagoo isku dhan ay wadajir ku go'aansadeen sidweynihii goonistaaga qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Barco, oo isagana ka hor yimid kuna sheegay maalin madow oo cid gaar ah leedahay, taasoo ka hor imanaysa qodobka 1aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa ku jira falgaran isagoo lagu hayo hadalladiisii oo dhammaan ku faafiyey baraha bulshada iyo miidiyaha. Anagoo fulinayna amarkii taliyaha ciidanka booliska ee nabadgelyadu waxay dardar gelinayaan xilkii iyo waajibaadkii loogu waday. Waxay si adag u qaban doonaan haddii la yidhaahdo baabuurta khasaadka sida bilaalisaka baabuurta xawaaraha aadka ku socota sidoo qaadko kale iyo kuwa kaleba bilaalisaka ninka aan wadan buugga ama bilaalisa yahay iyagana waa la qabanaya, sababtoo ah dabada ugsii marayaan dambe shilalkii aad iyo aad bay nagu bateen. Shilalkaasna waxa ugu wacan asbaabaha aanu loo soo sheegnay, iyadoo taa laga duulayo ayuu taliya ciidanka mar koowaad iyo mar labaadba wuxuu soo saaray oobirtan in si adag looga shaqeeyo gaadiidka. Insha allah bismillah kariim baryahan waa waday, waana wax sii socon doonaa ilaa gobolada hadii la ka dhigo gaari doonaa. Qof kasta Soomaaliland waxaa laga rabaa inaad buuggii siteto, liiskaagi siteto, oo sharcigu wuxuu ku ogol yahay dee aad samayso. Haddii kale war lagu qabanayo waxaa lagu orgeyn doonaa maxkamadda. Xariir: Maxamed Kosar, Star TV, Hargeysa.